بقول عثمان ومحمود بورمدو محو كبديل كرا سياسة سومالي لأن يسيد أي هاتن وحو سعودان مياه يسم دقن أو جانقوين كرا عود كبيشي سعيد دو رعانا يقول سنسو محافظ كايو معارض كايا مالمهي وقدن بيسي كرا تشيدن يقودها سومالي لأن يدو قلو والباي كود دالي سيسيد أي بقر كوقوقن عين لهاي درك تديد مركي وسو غاري قدها سومالي لأن وحاو شاقي دور دحدي حاضين وقادن أيو iyo deegaankiisu inay ka arinsanayaan cid ay furaha madaxtooyada u dhiibayaan 2024 hadaba waa iyo cid looga dambeeyay talada deegaanka dhinaciisa la filaya inay raaci doonaan warbixinteenna ayaynu ku falqaynaynaa qodobadaasi boqol Cismaan oo Maxamuud Buurmadow oo ku sugnaa maalmihii ugu dambeeyay magaalada Hargeysa ayaa qada sharaf waxa uu sameeyay madax dhaqameedka isbeddel doonka ah ee deegaamada mucaaradka ku abtirsada iyo inta la aragtida ah iyada oo ay sheegeen in waddanka xaaladiisu ay taagan tahay halkii laga badbaadin lahaa oo haatan ay maalinba maalinta ay ka dambeyso sii darsanayso wasiir hore duur oo mikrofoonka qaatay kana tirsan xisbiga mucaaradka ah ee wadani ayaa sheegay in taladii iyo maaliyadiiba ay haatan meel kaliya ku urureen oo madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi aanay dhinacna u dhaafin labada casumaadood ee beelaha Garxijis iyo beelaha Subeerowo ay u sameeyeen boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow ayaa dhinac waliba waxa uu ku dadaalayay inuu aragtidiisa ku qanciyo boqorka si ay u helaan codka deegaankiisa maadaama uu la aaminsan yahay boqorku meesha uu maro in qaybo badan oo ka mid ah deegaankiisu ay marayaan boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow ayaa saameyn xoogan ku leh siyaasadda Soomaaliland iyo deegaankiisaba waxana uu ka yahay shakhsi miisaan leh oo codkiisa si weyn loo dhageysto waxna uu ka bedeli karo siyaasadda Soomaaliland iyo jihadii ay haatan wax ku socdeen boqorka ayaa labada dhinacba u sheegay inay beeshiisu ka arinsanayso cidda ay u dhiibayso furaha madaxtooyada maadaama uu haatan guushu ay gacanteeda ku jirto balse talada iyo go'aamada ayuu deegaankani ka leeyahay dhaqan aanay kala hayn beelaha waxaana looga dambeeyaa suudaanka guud ee uu deegaankani leeyahay oo aan ahayn mid siyaasadda ku dhex miran kana soo dhex muuqda xisbiyada mucaaradka iyo kuwa muxaafidka Sudan Cabdullaahi Sudan Cali ayaa ah shakhsiga beeshan codkeeda gacanta ku haya iyadoo aan looga dambeyn go'aanka uu gaaro si weyn ay u ixtiraamaan deegaankani siyaasiyiin iyo hoggaamiyeyaal hanle oo deegaankani leeyahay ayaa jira waxana ay ku kala jiraan mucaaradka iyo muxaafidkaba iyadoo qolo waliba ay mudnaanteeda leedahay haddii aynu dib u milicsanno Sudan Cabdullaahi ayaa shirkiga ay beesha xabar jeclo ku yeelatay magaalada Burco sanadkii galbaday waxa uu kor iyo hoosba ula dardaarmay deegaankiisa waxana uu sheegay cidda kaliya ay wax wadaagayaan inay tahay walaalaha iskareb taaga xaaladdaasi adag iyo difaaca gobolada bariga Soomaaliland oo xilligaasi meel adag maraysay iyadoo haatanna ay weli marxaladdaasi sii taagan ayaa deegaamadani ay ka arinsan doonaan kulanna ka yeelan doonaan cidda ay codkooda siinayaan ee ay dantooda ka dhex arkayaan iyo difaaca qaranimada sanadkii ugu dambeysayna waxay ahaayeen deegaamadii ugu badnaa ee shafka u dhiganayay difaaca qaranimada Soomaaliland iyo calanka tawxiidka inuu sii sarreeyo iyagoo ujeedka iyo hadafka ay ka duulayaanaha uu yahay sidii ay gobollada bariga ugu ahaan lahaayeen kuwa nabadgelya Soomaaliland ay u gaadhi lahayd suuhdinta ay la leedahay waddanka Soomaaliya boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow oo ah isin saameyn ku leh deegaankiisa iyo guud ahaanba Soomaaliya ayaa looga sarreeyaa talada iyo go'aaminta deegaanka marka aad ogaato dhaqanka guunka ah ee ay leeyihiin beelaha habar jeclo tanina waxa ay caddaynaysaa mucaaradka iyo muxaafidka Soomaaliland inaanu haatan boqorku midnaba cod ku biirin karin hase yeeshee uu isaguba hore u sheegay inuu deegaankiisa la talayahay oo meesha ay maraan uu isaguna maray.